xilliban maxamed abiib ayaa arimo aan laga filayn ka sameeyay jabuuti oo uu kaga qayb galay shirka heritage kaasi oo ay Soomaaliland mamnuucday in laga qayb galo waxana shirkan ka soo qayb galay siyaasiyiin iyo masuuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyadoo Soomaaliland aanay cid badani ka tagin marka laga reebo maxamed abiib iyo dhowr qof oo ganacsata hadaba maxay yihiin arimaha aan laga filayn ee uu shirkaasi ka dhex sameeyay kuwaasi oo bedelaya aragtidii laga aaminsanaa abiib tagista jabuuti iyo ka qaybgalka shirkan khalad intee le'eg buu ku leeyahay xabsi kale se ma ku mutaysan karaa oo xukuumadda cusub ma isku qardhaafi karayaan warbixinteenan ayaynu ku falaqaynaynaa kulankan la isugu yimaado ee heritage ayaa ka dhaca meelo kala duwan iyadoo looga hadlo sidii Soomaalida loo mideyn lahaa ujeedka ayaa ah shantii Soomaaliyeed sidii ay isugu soo noqon lahayd hase yeeshee arintaasi waa duur xul siyaasadeed ee ujeedada ugu weyni waxa weeyaan sidii loo mideyn lahaa labadii Soomaaliyeed ee isu tagay 1960-kii oo haatan meel aad u kala durugsan ay taagan tahay aragtidoodu Soomaaliland ayaa shirkaasi mamnuucday in laga qayb galo iyadoo ka dhex arki weyday qadiyadeeda iyo danaheeda siyaasadeed ee dhinaca diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda Jabuuti ayaa sanadihii ugu dambeeyay marti gelinaysay oo hooy u noqotay waxana ka qayb gala xubno ganacsato iyo siyaasiyiin isugu jira had iyo jeerba si gaar ah ayaa dadka loogu marti qaadaa inta ugu badanna waxa ka soo dhex muuqda xubnaha baraha bulshada si weyn uga muuqda ee siyaasiyiinta ah iyo ganacsatada la filayo inay wax ka bedeli karaan aragtida meesha ay ku nool yihiin xildhibaan maxamed abiib ayaa ka soo dhex muuqday si kadis ah oo lama filaan ah shirkaasi sidoo kale waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii iyo siyaasiyiintii ka soo qayb gashay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Fiqi oo si weyn uga soo horjeeda qadiyada Soomaaliland iyo jiritaanka jamhuuriyaddan sidoo kalena dhowaan weeraray doorashooyinkii daaha furnaa ee ka dhacay halkaas iyo dimuqraadiyaddii inkastoo uu markii dambe raali gelin ka bixiyay Fiqi oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in xildhibaan maxamed abiib uu joogo oo ahaa qofkii ugu dambeeyay ee madaxweyne biixii uu liinta soo siiyay jeelkii iyo waayihii uu kala soo kulmayna uu isagu ka warrami doono hase yeeshee maxamed abiib ayaa arrin dadkii meesha joogay aanay ka filayn ka hadlay isagoo si duur xul ah u baxdilay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mustar Fiqi waxana uu sheegay markii uu mikrofoonka qaatay in bulshadu haddii ay xumaato uu ka soo baxayo siyaasi xun taasi oo ugu duur xulayay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mustar Fiqi sida oo kalena qadiyada Soomaaliland ayuu si lama filaan ah u difaacay waxa uu sheegay Soomaaliland inay mudan tahay gaadheyn ah waqtigii la aqoonsan lahaa Soomaaliduna ay tahay waxa kaliya ee ay haatan wax ku tari karto Maxamed Abiib oo ku tiiqtiiqsaday qadiyada iyo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda ka hana qaatay ayaa waxa uu sheegay in ay Soomaalida kale ku dayato oo ay tahay bagcad horkacaysa oo hormood u ah cid kasta oo aan siyaasad wadin hase yeeshee guulaha ay Soomaaliland ku tallaabsatay doonaysa inay wax ka baratana waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan oo ay iman karto deegaamada Soomaaliland Mustar Abiib ayaa waxa uu si weyn ugu faanay doorashooyinkii Soomaaliland ka dhacay oo aan deeqbixiyayaasha caalamku dhaqaale ahaan uga qayb qaadan Soomaaliland ayaa dhinaca isku filaasha ka gaadhay sidoo oo kalena waxa ay ku noqonaysaa Jabuuti iyo Soomaaliyaba calaamad su'aalaha dimuqraadiyadda ay Soomaaliland ku tallaabsatay 33 sannadood ee ugu dambeysay dastuurka iyo shuruucda ay qorteen dadka reer Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay inuu yahay kan madaxweyne Muuse Biixi ka adkaaday oo sida ay dadka reer Soomaaliland ugu dhaqmaan wixii ay ku heshiiyeen ayaa ah masalo horumarka horseeday hase yeeshee Soomaalida kale ayaa waxa uu sheegay in ay yihiin sharciyadoodu kuwa iska qoran balse aan lagu dhaqmin si kastoo iyo haataba xildhibaankan ayaa tagistiisu ay shuruucda Soomaaliland khalad ku tahay Jabuuti oo aanay siyaasad ahaan isku wanaagsanayn Soomaaliland bilihii ugu dambeysay inuu ka xaadiro iyo kulankan inuu ka qayb galo ayaa labadaba shuruucda Soomaaliland u diideysa hase yeeshee waxa uu isku daba qabatay sida uu qadiyada Soomaaliland uga difaacay fagaaraha kan iyo sida uu ugu baxdilay Mustar Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya.